waxaana ugu horeyn weydiiyey ujeeddada. Ujeeddada keentay waxa weeyaan in la helo xeer loo raaco hannaanka kala xulista xisbiyada iyo ururada iyo diiwaangelintooda, sidoo kale in lagu jideeyo mas-uuliyadda guud ee xisbiyada iyo hoggaankooda iyo hannaanka iyo xulgulashadooda, alseentaan in lagu dhiso guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyada qaranka isla markaana waajibaadkooga lagu qeexo. Sayna ka warqabno xildhibaan, doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka ee Soomaaliland ayaa dhacaysa dhowaan. Dabcan xisbiyadana waqtigoodi waa soo dhow yahay oo sanadka dambe ku eeg yahay. Xeerkana waa xeerka jineeya ee inta badan lagu maamulo xisbiyada iyo ururada iyo tartanka ay gelayaan. Maxaad ka bedesheen ama aad kaabitaan kusoo samayseen markay noqoto xisbiyada iyo doorashadooda? Wallaahi dee qodobo badan baan la bedelayo amadma lasoo jeediyo, laakiin haddii aan ku taabto qodobada ugu muhiimsan ee xeerka ku jira la taabtay waxaa ka mid ah muddada ruqsadda xisbiyada ee hadda jira oo uu muddo xiloodkoogii ku dhan yahay sanadka dambe ee soo socda, isla markaana doorashadii ay kusoo bixi lahaayeen ee degaanadu ay ka hor dhacayso. Marka xeerkan hadda lasoo jeediyey wuxuu soo jeedinayaa in muddada ruqsadda xisbiyada qaranku waa 10 sannadood oo ka bilaabanta taariikhda ruqsadda la siiyey. Ruqsadda ogolaanshaha xisbiyada ururadu waxay ku heli karaan doorasho toos ah halkii awal hore ay ka ahayd doorasho degaan lagu gelayey. Marka waa qodobada ugu muhiimsan ee wax laga bedelay iyo qaabka ay ku soo bixi karaan. Markaas in ka warqabnay xeer nidaamiyihii hore qodobkiisa lixaad ee kala reebista ururada iyo xisbiyada ku tartamaya doorashada deegaanka. Farqada shanaad oo kale waxay tilmaamaysaa inay 6 bilood ka hor oo kale maalinta doorashada golaha deegaanka la yegleelo ama la sameeyo urur ama urur siyaasadeedka. Saad hadda tilmaantayna doorashadii golaha wakiilada iyo weliwatii deegaanku way ka hor dhacayaan. Markaa mayaga gaar u tartamaya oo tartan u gaaray samaysmayaan oo ay magaranaysa ay u dhacaysa, sidee ururadii loo sameynayaa tartankaas u dhacaya? Qodobka 4aad ee xeerkan ee hore farqadiisa raac waxay lahayd muddada liisanka xisbi qaran waa 10 sano oo ka bilaabanta taariikhda ruqsadda la siiyey. Isla iminkana wuxuu leeyahay oo isla qodobka farqadaha ka mida sida loo bedelay muddada ruqsadda xisbiyada qaranku waa 10 sano oo ka bilaabanta taariikhda ruqsadda la siiyey. Ruqsadda ogolaanshaha xisbiyada ururku xisbigu ama ururku wuxuu ku heli karaa ka qaybgalka doorasho toos ah oo loo qabtay ururada iyo asxaabta, isla markaana uu si rasmi ah uga mid noqday 3 xisbi si xeerkan waafaqsan. Marka waxay gelayaan doorasho toos ah oo isla xisbiyada iyo ururada laftooda lagu dooranayo. Waan gartay. Gesta kale haddaynu eegno Xildhibaan Cabdillaahi, waxaa jira xisbiyadaasi markay tartamaan xubnaha kusoo baxa ama dad baa tartanada ka qayb qaata, xisbiyadu nidaam bay u dhisan yihiin iyo hannaan bay u dhisan yihiin. Inta badan waxaa dhacda in dooda ka timaado ama muran ka yimaado xubno xisbiyadii laga saarayo ama qaariya uu ka tegaya ama xildhibaano kuwa soo baxay oo ka wareegaya. Xeerkani ma jiraynayaa hannaan lagu xakamaynayo nidaamkaasi? Wuu jiraynayaa. Waxaan u leeyahay waa inuu daah furmaa qaabka loo dooranayo xisbiga gudihiisa hoggaankiisa hadday tahay iyo hadday guddigiisa fulinta tahay iyo kan golihiisa dhexda, isla markaa xubinta laga saarayo xisbiga laftiisana wuxuu daah furayaa oo uu caddaynayaa in si madax bannaan loo dacweyn karo, isagu ku dacweyn karo ilaa guddiga diiwaangelinta isla marayaan ilaa maxkamad sare isla gaadhayaan. Ugu dambeyn haddaan ku weydiiyo, hadda soo jeedin baad samayseen, golaha aad hor keenteen, xeerkana waa xeer aada muhiima oo hadday noqoto dhismaha ururada iyo xisbiyada iyo guddida diiwaangelinta hadday noqoto iyo hannaankii iyo nidaamkii lagu maamulayay, talaabada xigta maxay tahay hadda markaad golaha keenteen kadib? Golaha waanu keenay, waa loo akhriyey, waa loo qeydiyey, doodiisaa furmi doonta isla toddobaadkan gudihiisa iyo toddobaadaha socod ayay doodu furmi doontaa. Doodu marka ay dhammaato, goluhu isla gartana wuu ka gudbi doonaa golaha, borosaskii caadiga ahaa baanu mari doonaa ee uu gudbayey ee la marin jiray xeerarka.